deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee amniga Soomaaliya ayaa waxa saacadii la soo dhaafay ka dhacay duqeymo, dilal iyo afduubyo ay ciidamadaas u geysteen dadka ku nool deegaanadaasi. Degmooyin ay ka mid yihiin Ceelwaaq iyo deegaano hoostago ayaa ciidamada Kenya waxay ka sameeyeen duqeymo iyadoona ay afduubteen dad halkaas ku dhaqan. Suldaan Bashiir Xasan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Gedo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in xasuuqaas uu yahay mid ciidanku ay ku dhibaateeyaan dadka ku nool deegaanadaasi, wuxuuna baaq cod dheer ah ku jeediyey in laga hortago dhibaatada ciidanka Kenya ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Arrimo xasuuq oo gobolka Gedo ay ka wadaan niman la yidhaaha Kenya, dowladda Kenya ay ka waddo, waxaan rabaa marka warkayga cid kasta uu quseeyo inuu maqlo oo dhegaystana si fiicanna mataqaana arrintaas uu mataqaana u fahmo. Waxa weeye waxaan ogeysiinayaa dowladda marka hore Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka Soomaaliya baan marka hore ogeysiinayaa arrintaas. Marka ku xiga waxaan eedaynayaa muxuu eedankiisatay dowladda Kenya. Marka xiga waxaan kale ogeysiinayaa nimankan la yidhaahdo AU oo mataqaanaa ay AMISOMtan madax u nahay leh, intaasba mataqaanaa ay hawshaas iyo kuwa UN-ka la yidhaahdo oo yidhaahda Soomaaliyaan mataqaanaa ay mas-uulkan oo ergay noola jooga intaasoo dhan inay dhegaystaan baan rabaa arrintaas, si fiican ay u dhegaystaan. Waxaa jira in dowladda Kenya ay waddankanaga xasuuq ka geysato diyaarado waa u soo dirtaa iyagoon u aaba yeelin bay dadka gantaala la dhacaan dad shacab oo mataqaanaa ilaa iyo hadda iyo ilaa iyo maalintay bilaabeen aan ka yarayn mataqaanaa 1000 qof baa ku dhintay, xoolo aradii alle ka badiyey baa ku dhintay, sidaasoo kale iyaguna oo tiro badanna waa ku dhammaadeen. Ilaa haddana waxay kale u soo direen dad inta xad ka soo gudba dadka laynaya oo ay yidhaahdeen dadkaas waa dadka madax bannaan oo waxay arkaan dili kara ayaa loo soo diray. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.